89.7 MHz. Rahim subax wanaagsan ku soo dhow dhageysto warka subax ee raadiyaha mustaqbal qodobada aynu saaka idin heeno waxa ka mid noqonaya dad hor leh oo ka barakacay qayb ka mid ah magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan kuwaas oo saameeyay fatahaadaha ka dhashay webiga Shabeelle mas'uuliyiin ka tirsan guddiga gurmadka qaran ee fatahaadda webiga oo maanta ku wajahan magaalada Baladweyn wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo madaxda Ehlu Sunna oo ka wada hadlay in ciidamada dawladda ee ku Ehlu Sunna laga saaray gudaha dhuusamareeb dhaqdhaqaaq ciidana laga joojiyay magaalada gaadiidleyda ku dhaqan Muqdisho waxa ay saddex maalin kadib maanta noqdeen kuwa shaqo gala iyagoo ballan qaad ka helay duqa Muqdisho madama bulshooyinkeen wax laga qabanayo jidka xaro magaalada Muqdisho oo ay ka xareen gaadiidkan caasiir kaliya ay ka xareen baabuurta cadaadka oo tabajaj ay ka xareen gaari dibeer ay ka xareen oo waxay ka xareeyeen baabuurta caasiyada hadii la yiraahdo jidka waxba la kaga qabanayaa lacagii baabana waa in ka joojinaya waana noo ballan qaaday si saxna yiru noo soo dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaxweynaha Puntland Saciid Danana waxa uu ka hadlay mashaqada ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle ee saameysay dadka reer Baladweyn haraadiga meydka taliyihii booliska am Soomna ugu dambeyn waa la helay Master Hoxide ha maxaa cusub adeega dambaal ee Hormuud Telecom oo muxuu ahaa waa fariintida ku fududeynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto gartay macaamil kasta oo Hormuud sita uu dirsan karaa fariinta waran loo soo diri karaa oo sidaan u dirsan karaa garaac 133 kadibna raaci nambarka aad u direysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya lix hal hadii aad degaysanaysana garaac 134 dambaal waa fududeeyaha fariin codeedka intaad maqasheen dhagaystayaal waxa ay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka subax ee raadiyaha mustaqbal haatanna u diyaar garoob isagii oo faahfaahsan saakay waxaa idin waramaya anigoo Cabdishakuur Maxamed Maxamuuda wararka Baladweyn haddii aynu eegno barakac hor leh waxaa laga soo sheegayaa inuu ka soconayo magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan kadib fatahaadaha webiga Shabeelle oo la sheegay inay xoogeysteen qoysaska ku dhaqan xaafadaha magaalada Baladweyn ayaa wixii ka dambeeyay doonidii isniintii ku degtay magaaladaasi waxa ay kordhiyeen tallaabada ay uga baxsanayaan qulqulka fatahaadaha doonidana way la socdeen ilaa iyo 30 qof ayaa waxa ay ku qalimantay xaafadda Xawataako xilli dadkaasi oo mas'uuliyiin ay ku jireen ay gurmad wadeen ka way siinayeen qoysaska u barakacay deegaanka Ceel Jaalle waxaana la xaqiijiyay in 10 ruux ay ku dhimatay shilkaasi iyadoo 10 kale la soo badbaadiyay halka 10 kale nolol iyo geeri midna wali lagu hayn xaaladda Baladweyn oo markii horeba loo sahal ahayd ayaa waxaa kaga sii daray roob xoogan oo habeen hore ka da'ay magaaladaasi roobka ayaa xoojiyay fatahaadaha webiga Shabeelle dhaqdhaqaaqii baabuurta ee magaalada ayaa istaagay waxaana shacabka magaalada ay ku barakaceen doomaha dheereeya iyadoo wixii dabaalan karana ay biyaha dhex qaadayeen marka ay dareemaan inay wax xoogaa yar yihiin xaaladda xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka gudubtay xilli indhaha laga daawado
waxana shacabka ku dhaqan magaaladaasi ay gurmad iyo waliba gacan ba ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed iyo waliba dawladooda. Wararka raga soo gaaray dhusmareebna waxa ay sheegayaan in kulan uu dhaxmaray madaxda Ahlu Sunna iyo dawladda federaalka Soomaaliya kaasoo looga hadlay sidii magaalada ay u noqon lahayd meel ciidanka caagan. Dhusmareeb muddooyinkan waxaa ku sii qulqulayay ciidamo ka kala yimaanaya magaalooyin kala duwan. Ciidamadan waxaa kala watay dawladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna, iyadoo shacab ku dhaqan caasimadda Galmudug ee la soo daristay baqdinku aadan suurtagalnimada in gacan ka hadalkaas uu ka dhaco. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa kulanka ay wixii ka soo baxay noo haya. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa xalay kulan ku yeeshay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabri oo maalmahan halkaas ku sugan iyo hoggaanka ugu sareeya urur diimeedka Ahlu Sunna wal Jamaaca. Kulanka oo ka dhacay xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa loogu hadlay sidii ciidamada dowladda iyo kuwii Ahlu Sunna loogu celin lahaa xiriyahooda, isla markaana laga dhex saari lahaa gudaha magaalada, kuwaas oo soo galay kadib xiisad siyaasadeed oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb taasoo u dhexeysay dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlu Sunna. Sidoo kale kulanka ayaa labada dhinac waxay ugu wada hadleen arrimaha la xiriira guddiga doorashada Galmudug, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ay kala magacaabeen laba guddi doorasho iyo dhismaha Galmuduga. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in labada dhinac ay ku heshiiyeen in ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna la geeyo xeryahooda, islamarkaana amniga magaalada keliya lagu wareejiyo ciidamada nawsugada Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore ayaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlu Sunna waxay yeesheen kulamo xasaasi ah, kuwaas oo badankood aan waxba ka soo bixin, waxaana kulankii ugu dambeeyey oo ay dhowaan yeesheen uusan ka soo bixin wax natiijo ah, taasoo keentay in Sheekh Shaakir uu magacaabo guddi doorasho Ahlu Sunna hoostaga. Warka subaxii mustaqbal ayaad maqlaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleed Kirshabeelle Maxamed Cabdiwaare iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay tagaan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Iiraan. Wafdigan waxaa sidoo kale qayb ka ah xubnaha guddiga fatahaadaha Hirshabeelle uu dhowaan magacaabay Waare, waxaana ay halkaasi u tagayaan ka jawaabidda masiibadii shalay ka dhacday magaalada Baladweyne oo ahayd doontii la qalibantay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ee Dacaba. Garoonka diyaaradaha magaalada Baladweyne ayaa dhowaan xirmay kadib markii uu saameeyay roobkii halkaasi ka da'ay, waxaana la ogeyn halka uu ku degi doono wafdigan. Warar subax waxay sheegeen uu ka degan doono garoonka magaalada Guriceel, halkaas oo uu safar dhanka dhulka ah kusoo gali doono magaalada Baladweyne. Xaaladda magaalada Baladweyne ayaa xilligan ah mid aan wanaagsanayn, waxaana inta badan ka barakacay dadkii deganaa, kuwaas oo haatan dhibaatooyin kala duwan ay ku haysato deegaanka Ceel Jaalle oo ah duleedka koonfureed ee magaalada Baladweyne. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Dani ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada ka taagan magaalada Baladweyne. Siciid Cabdulaahi Dani oo ku hadlay magaca golayaasha kala duwan iyo kan shacabka Puntland waxa uu tacsi u diray eheladda iyo qaraabada dadkii ku geeriyooday waxyeelada ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle, wuxuuna alla uga baryay inuu Janadal Firdowse geeyo ehelada Samir iyo Imaan Qasiyo. Puntland dowladda iyo shacab ahaanba waxay la qaybsanaysaa dhibka iyo xanuunka ay wajahayaan walaalaha Soomaaliyeed ee waxyeelada lixaadka leh ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle iyo webiga Jubbo. Waxaan la garab taagannahay taageere iyo gurmad ay waajib inaan bixinno tahay, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Dani, madaxweynaha maamulka Puntland. Warka subax ee raadiyaha mustaqbal ayaad dhegeystayaal la socotaan. Markana waxaa la soo sheegayaa in la helay haraadiga meydka taliyihii booliska Amison. Warkan oo ah war goordhowna soo gaaray waxaa gacanta ku haya Aadan Ibraahim Faarax Shawqi. Haraadiga meydka taliyihii booliska ee ciidanka Amisom ayaa la helay islamarkaana baaritaan dheer kadib la soo cadeeyey in iyadu tahay dowladda Itoobiya iyo shirkadda diyaaradaha Itoobiyan Airlines ayaa dowladda Uganda u diray cadeymo muujinaya haraadiga taliyihii booliska Amisom Christina Alalo oo ka mid ahayd dadkii ku dhintay shilkii diyaaradeed ee sanadkan bilowgiisii ka dhacay dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya iyo shirkadda diyaaradaha ayaa sheegay in la helay cadcad yar oo ka mid ah jirkeeda, islamarkaana baaritaan lagu sameeyey hidde-sidaha haraadigaas iyo hidde-sidaha ehelkeeda lagu ogaaday in ay iyadu tahay. Afhayeenka booliska dalka Uganda Fred
Enanga ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay haraadiga alaalo u direyso dalka Uganda si loogu aaso halkaas 10kii Maajo 2019 ayay diyaarada ay la socotay ku dhacday gudaha Itoobiya waxana ku geeriyooday dhamaan dadkii saarnaa diyaaradaas 5-7 bisha November ee soo socota ay dowladda Uganda saraakiil u diri doonta dalka Itoobiya si ay u soo qaadaan haraadiga waxa sidoo kale qoyskeeda ay magacaabeen xubnihii qaban qaabin lahaa aaskeeda Kristina Lalo waxay ahayd taliyaha booliska Uganda waxaana ay sanadkii 2014 ku guuleysatay abaalgudka dadka difaaca xuquuqda aadanaha ee midowga Yurub bixiyo warka ruuriyad ayaa dowli la socotaan wax maanta 3 maalin kadib dib u howlgalay gaadiid leeyda ka dhex shaqeeya magaalada Muqdisho kuwaas oo maalmihii u dambeeyay banaanbaxyo waaweyn ka dhigay degmooyin gobolka Banaadir gaadiidleyda waxay ka cabanayeen canshuur xad-dhaaf ah oo lagu soo rogay iyo wadooyinkii oo laga xirtay dadka barnaamijka dhigaya waxay u badnaayeen wadayaasha gaadiidka BL-ka shaqo bilaabidood waxay ka dambeysay kadib markii kulan oo dhexmaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ee hanuuqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo hoggaanka iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir Injineer Nur oo kamid ah hoggaanka gaadiidleyda qaybna ka ahaa kulankii Umar Finish ayaa naga waramay waxa keenay in ay shaqada dib u bilaabaan iyo wixii ka soo baxay kulankii ay la yeesheen gudoomiyaha gobolka. Waxaan la kulanay gudoomiyaha gobolka magaalada Muqdisho, Maayirsa ee magaalada Muqdisho ayaan la kulanay maanta. Waa gartay. Marka waxaan ka wada hadalnay banaanbaxyadii shalay daraaday maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Kuwaasoo ku taxluuqay cabashooyin gaadiidka ay soo dirayeen. Haddii waxaan u maleynayaa gudoomiyaha si fiican ayuu noo soo dhaweeyay wax badanna waa ka qabtay arrimihii ka cabanaynay waana noo ballan qaaday inuu ka qabanayo si mas-uuliyadda ku dheehan tahay oo lagula hadlo gudoomiyaha oo nabadoonnimo ah aad iyo aadana soo waafaqayna waxyaalihii aan ka wada hadalnay waa gartay maxaa ula hortagtay idinka waxa u gudbiseen oo kala cabashadiina ahaa maxay ahaayeen aad baryahan u banaan bixiseen xaqiiqdii saddex qodob ayaan u gudbinay xirnaashii wadooyinka magaalada Muqdisho oo ay ka xiran yihiin baabuurta minibuska caasiga iyo lacag 43,000 oo canshuur ah oo maamul gobolka Banaadir ku soo rogay gaadiidka iyo isbarooyin tiro badan oo ay qaataan ciidamada booliiska oo bastajooyinka ay ka qaataan marka saddexdaas qodob oo isku afgaranay qaabkii loo maareyn lahaa midda booliiska saraakiisha booliiska iska arkayaan asaanoo ballan qaadin oo arrintaas wax ka qabanayo waa jiraan gudoomiyaal degmooyin oo ay sidoo kale ay ka qaataan gaadiidka lacago oo baada oo bastajooyin qaar ay dhextaagan yihiin ayadana waa ballanqaadayn oo ka dhacdoon doono middaan jiska xaranna waa noo ballanqaadayn oo madaxda sare arrintan u gudbinayo marka arrimahaasi arrimo kalaan ka wada hadalna gudoomiyaha duqa magaalada Muqdisho magarta marka waqti oo kale ma ku balanteen oo aad jawaab ka sugeysaan oo kale ama dib isugu soo laabanayo si waxyaabihii aad hor dhigteen loo fuliyo kale wax muddo aad isla cayinteen xaqiiqdii gudoomiyaha si fiican ayuu noo soo dhaweeyey haddee maanta kulanay isla maanta waxaan u maleynayaa inaan waxba la qabin karin laakiin inuu dib loo laabanayo madaxda sare ee dowladda xaqiiqdiina wadooyinkan xaran iyo gaadiidkan meel ay maraan la haddana in la yiraahdo canshuur yalla in ka rabaa oo gaadiidkan casiga waxaa laga qaadaa $47 oo ay ka qaadaan wasaaradda maaliyadda $10 oo ay ka qaadaan wasaaradda gaadiidka oo alliraada kala wato $43,000 oo birdeeya waa wax $2 ku dhawaad iyo waxyaalo badan oo gacanta ugaaleysi oo hoosteejooyinka ay ku dhex jiraan ciidamada dareeska dowladda wato oo weliba boliis ah marka arrimahaasi ayaa keenay in gaadiidleyda ay banaanbaxaan cabashadooda ay muujiyaan xaqiiqdiina wax badan laga qabtay waana ku mahadsanahay gudoomiyaha waana noo ballan qaaday wax ka qabanaya waa gartay laakiin lacagahaas waa iyadan waa bixin jirtay soomaaha wax kale kusoo kordhay lacagaha miya waa runo lacagahaasi $43,000 waxaan u maleynaa shalay maanta iyo darwaal ayaa la bilaabay lacagaha baada waa bixin jirna waxaan ku bixin jirna haddee lacag baada waa dareemi kartaa gaarigaa hadiiba marbuu gaari BL yahay oo rakaab wada dee ma rabo in la dhibo qofkaasi ma rabo dad masaakiin ayaa wato marka xaqiiqdu waa ku qasban yahay inuu ismaareeyo oo wixii markaas keen la yiraahdo hadii haddee ninka hore wato ku yirahda lacagtaas dii waa ku qasban tahay inaad bixiso
waxa waa banaanbaxyadii waa joojinaysan oo si caadi ah u shaqeynaysan. Xaqiiqda istaasan jecelnahay maadaama bulshooyinkeen wax laga qabanayo jidadka xaroo magaalada Muqdisho oo ay ka xiran yihiin gaadiidka nacasiida keliya ay iska xirneen baabuurta cadaadka oo tabajaaj iyo iska xirneen gaari dumar iska xirneen oo waxa ay ka xiran yihiin baabuurta caasiyada. Haddii la yiri jidadka waxba la kaga qabanayaa lacagihii baadana waa laydinka joojinayaa. annagu canshuur ma diidin, canshuur diyaarabanaa, laakiin inta kale waxaan rabnaa annaga dowladdu waxa waa sideedaba laba gacan kuma qaadin. canshuur hadday qaadayso dowladda waxa waa inay hal gacan ku qaadaa muhiima. gacanta kaleoo gacanta ugaaraysiga oo baada baabuurta lagu dhex jiro boosajooyinka ciidamadaasi ay ku dhex jiraan ina laga bixiyo, ina loo madax bannaanay gaadiidkeena. intaas ayaan ku ballannay, waana noo ballan qaaday si fiican ayuu noo soo dhaweeyay guddoomiyaha gobolka Banaadir. halkani waa mustaqbal radio 89.7 FM. dhammaan wararkeena waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal. dhegaysa wararkeena 7:00 subax waliba, 2:00 galab waliba, iyo 7:00 habeen waliba. wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto mustaqbal radio 89.7 FM ama aad booqato mustaqbal radio .net. haddii kale ka daawo muuqaaladeena facebook.com/mustaqbalmedia. gudahan dhegeystayaal, warka subax ee raadiyaha mustaqbal maanta waa naga inta.